بسم الله الرحمن الرحيم waxaan soo booqnay isbitaalka difaaca ku soo booqnay Maryam Mursal oo ah gabadh Soomaaliyeed oo da'yar lagu soo dhibaatay magaalada Boosaaso aniga iyo wasiir ku xigeenka cadaalada Maryam waa gabadh yar oo 20 jir ah shan maalin ka hor in Soomaali ah oo askari booliska Puntland ay ugu sheegay ku dhibaatay magaalada Boosaaso isagoo kaga dhuftay xabad xubinta taranka taasoo dhibaato weyn u geysatay oo hadda ay tahay xaaladeedan xaalad aad u liidata runtii dhibaatooyinkan waa dhibaatooyin soo noqnoqday waa kiiskii labaad aan kala kulmo magaalada Boosaaso gabar nin xabad ku dhuftay waxaa la ii sheegay Maryam wiilka inuu ahaa wiil ay is yaqaanaan oo ay sheekaysan jireen ka shakisnayn inuu waxaas ku sameynayeen iyada aysan filanaynin runtii waa dhibaato aad u weyn waxaan dowladda federaalka iyo maamulka Puntland ka codsanayaa ninkaas gabadhan Soomaaliyeed oo da'da yar dhibaatadaas u geystay in wax laga qabto cadaaladda la horkeeno insha Allah waana ku rajweynahay waana dabagali doonaa haddii la idmo in dowladda Puntland ay wax ka qaban doonto dhibaatooyinkan tacdiidana soo noqnoqonayo oo caadi laga dhigtayna waa runtii wax loo dulqaadan karin waa wax la aqbali karin waa dhibaato aad u foolxun qof kasta waxaan ku kacayo wax la mid ahna waa in wax laga qabtaa oo dowladda iyo maamul goboleedaba ay wax ka qabtaan iyagoo si wada jir maamul kasta oo dhibaatooyin noocan ay ka dhacdo runtii waa dhibaato qof walba Soomaali oo damiir leh saameynayso gabar yar oo dhalinyaro ah waxaana galabsan in dhibaato intaas la eg nin waliba iyada taqaanay oo la sheekaysanayso intaas ku sameeyo aad baan ugu xunnahay waalidkeeda iyo qaraabadeeda iyo saaxiibadeedana aad baan ugu tacsiyeen dhibaatada gudaha loo geystay insha Allah waana garab taagan hadii la idmo